بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناغسان رغيستيال هلكاني واكيانين كسو دواد قدبة ورر كمان تاني دهن كوا دوغوا وين إثيوبيا أو بينيسي إنه بشرع دراه أي سوق لسي قدها صوماليا دولة صوماليا أو شاكتي انتقال كد عايشة بلاد الدحائية قل قدود أي كد شيء انكبادن لحنا انتقال لما وكتر سنة ورقال شبابا qarax qasaare geystay oo askar ka tirsan ciidamada dawladda lagu leegtay deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeelada Hoose qaramada midoobana waxay ka walaacsan tahay xaalad macaluula oo Soomaaliya ka dilaaci karta madaxweyne ku xigeenka Kenya oo maanta hortagaya baarlamaanka waddankaasi si uu isku difaaco mooshinka xilka qaadista ee laga keenay dhawaan dowladda Uganda oo warka soo saartay sababta dowladda Masar ay u doonayso inay ku soo biirto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya mucaaradka Tunisia oo ka soo horjeestay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Tunisia iyo Israa'il oo sheegtay in sargaal kale oo muhiim ah ay ka dishay ururka Hizbullah KDO hey ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet duhur wanaagsan dhageystayaal mar kale intaasii waxay ahaayeen qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn qodobadaas oo faahfaahsanna waxaa idin akhrinaya anigoo Ciidida iyo Burhan Diini Faarax ku soo dhawaada warkii oo fidsan aynu ku bilownay militariga Itoobiya ayaa meesha ka saaray wararka ay dawladda Soomaaliya hore u sheegtay la xiriira in Itoobiya hub sharci darro ay gudaha Soomaaliya soo gelisay taliyaha ciidamada guud ee dalkaasi Itoobiya sargaal kale yiraahdo Burhan Ujula oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkiisa ayaa sheegay ama beeniyay in Itoobiya haba yaraatee waxba aysan gudaha Soomaaliya soo gelin waxaana uu dafiray eeda ka imaanaysa dhinaca dawladda Soomaaliya waxa uu yiri Burhan Ujula marna ma dhicin in gudaha Soomaaliya aanu geynay waxba haba yaraatee xataa hadii aan awoodana ma aanan qarin lahayn wuxuu sidoo kale sheegay inuu been abuur yahay warka ka soo baxay madaxda dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhawaantaan qaramada midoobay ka sheegay in hub Soomaaliya sharci darro ah uu soo galay iyo liba saddex meelood ka soo galay hubkaas oo ka yimid Itoobiya sargaalkan waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba aysan Itoobiya ku dhirin sidoo hadalka u dhigay in hub sharci darro ah gudaha Soomaaliya ay soo galisay Itoobiya ayaa sida warbaahinta gudaha ay heshaba waxa ay saddex mar gudaha Soomaaliya soo gelisay wax ka badan sanadkan hub sharci darro ah kuwaas oo qaarkood ay ka soo galeen gobolada Galgaduud Puntland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya gaar ahaan dhinaca gobolka Bakool Mahadsanid Burhan dhanka kale dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalo ka dhacay gobolka Shabeelada Dhexe iyo gobolka Galgaduud lagu dilay ku dhawaad 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab Cabdisalaam Xaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya dawladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe kuwa u dhaxeeyay ciidanka dawladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab warsaxaafadada ay soo saartay dawladdu ayay ku sheegtay in ilaa 60 dagaalame lagu dilay howlgallo ay horkacayeen ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka howlgalladan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe kuwa oo ay ka kala arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle howlgalka koowaad ayay dawladdu sheegtay in lagu dilay 32 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab uuna ka dhacay aagga Garilay oo u dhow deegaanka Cawsaweyne ee gobolka Galgaduud sidoo kale dawladdu waxay intaas ku dartay in howlgal kale oo ka dhacay tuulada Yaaqle oo u dhow deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeelaha Dhexe in lagu dilay 27 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxayna dawladdu sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyay fariisimihii ay ku sugnayeen ururka Al-Shabaab kuwa oo in muddo ah ka arriminayay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe dawladda ayaa dhankeeda sheegtay in howlgalkaasi looga dilay 4 askari oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya kuwa oo qayb ka ahaa dagaalada ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe ciidamada militariga Soomaaliya ayaa haatan wada howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwa oo weli ku sugan qaybo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe deegaanada haatan uu dagaalku ka socdo waxaa horey uga dhacay dagaalo qaraar u dhaxeeyay militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab si gaar ah deegaanka Cawsaweyne halka oo ciidanka dawladdu ay bilooyin ka hor qabsadeen kadibna ay isaga soo baxeen
sheegashada dawladda ayaa in la dilay 19 dagaalame ayaa ku soo aadeysa xilli la filayo inuu bilaawdo wajiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Labadii waji ee kan ka horreeyay ayaa waxaa lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah gobollada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya ee haatan ku sugan gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la soo warinayaa inay ahaayeen ciidan ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale xogaha sheegayaan in ciidankan lagu qalabeeyay hubkii laga keenay dalka Masar, kuwa oo la doonayo in haatan Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka haystaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada uu haatan dagaalku ka socdo ayaa waxaa loo arkaa inay istaraatiiji u yihiin qabashada iyo isku furka gobollada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ka kala arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Gobolka Shabeellaha Hoosena haddii aan eegnana qarax khasaare geystay ayaa waxaa lagu eegtay deegaanka Shalaanbood la yiraahdo, ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Waran dheeraad ayaa ka soo baxay qarax qasaare dhaliyay oo ka dhacay deegaanka Shalaanbood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qarxan ayaa lagu weeraray fariisimaha ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa admis ay ku leeyihiin halkaasi. Qaraxa ayaa la xaqiijiyay in waxyeelo isugu jira dhimashada dhaawaca ay ka soo gaartay askarta ku sugnayd halkaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka ay damacsanayeen ururka Shabaab isla markaana uusan u fulin sidii ay u qorsheeyeen. Sidoo kalena saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay in qaraxan ay waxyeelo asa u sii burnayn ay ka soo gaartay ciidankii ku sugnaa deegaanka Shalaanbood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyiinta qaraxan ay waxayna tilmaameen in weerarkaasi ay ku dileen hal askari, saddex kalena ay ku dhaawaceen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku aadan weerarkan lagu qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa haddii jeer weerar noocan oo kale ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa admis ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa maanta hortagaya baarlamaanka waddankaas si uu iskaga difaaco mooshinka xilka qaadista ah. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa lagu wadaa maanta oo talaado ah inuu hortago baarlamaanka dalka Kenya si uu halkaas iskaga difaaco mooshinka xilka qaadista ay ka gudbeen xildhibaano taageersan madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua oo khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweynaha Ruto ayaa laga diyaariyey mooshin la doonayo in xilka looga qaado, waxaana madaxweynaha ku-xigeenka sheegay inuu hortagayo baarlamaanka isla markaana uu iska difaaci doono mooshinka la doonayo in xilka looga tuuro. Xildhibaanada mooshinka gudbiya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha ku-xigeenka waddanka Kenya inuu sameeyey musuqmaasuq una lunsaday hanti badan, waxayna sidoo kale ku eedeeyeen inuu qayb weyn ku lahaa dibadbaxyadii rabshadaha watay ee bilo koor ka dhacay gudaha dalka Kenya. Soomaalida halkaas ku nool saameyn xooggan ay ku yeesheen dibadbaxyadaasi ay dhigayeen Kenyaanka. Madaxweynaha ku-xigeenka Kenya ayaa gebi ahaanba iska diiday si adagna u beeniyey eedeymaha loo jiiday, wuxuuna sheegay in mooshinka lagu gudbiyey iyo eedeymaha loo jiiday ay yihiin kuwa siyaasadeysan una gadaal ka joogo madaxweynaha hadda xilka haya ee William Ruto. Khilaafka xooggan u dhexeeya madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa ayaana cirka isku sii jiray maalmihii ugu dambeeyay, taasi oo keentay in xildhibaano taageersan madaxweynaha waddankaasi William Ruto ay mooshin xilka xayuubin ay ka gudbiyaan ku-xigeenka waddankaasi Kenya, asagoona ah madaxweynaha ku-xigeenka tilmaamay in mooshinkaasi xilka xayuubinta ah baarlamaanku hortagayo iska difaaci doono. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in madaxweynaha ku-xigeenka xilka laga xayuubiyo isla markaana taas oo haddii ay dhacdana Kenya u horseedi karta ayay leeyihiin falanqeeyaasha in dalkaas uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo aad u daran. Qaramada midoobay ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda dadka Soomaaliyeed oo 4 milyan oo ruux gaaraya, kuwaas oo ay sheegtay inay wajahayaan xaalad cunno yari ah. Warbixin uu soo saaray xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadamnimada ee qaramada midoobay iyo Cidna Oja la yiraahdo ayaa waxa uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladda cunno yarida sanadkan labada bilood ee ka harsan ay kordhi karaan oo ay gaarayaan ilaa ku dhawaad 5 milyan oo qof. Warbixintan oo lagu daabacay warbaahinta qaramada midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladaha isbeddelka cimilada iyo xilliga roob yaraanta wadamo ku yaala bariga Afrika ay Soomaaliya si weyn u saameynayso. Dadka Soomaaliyeed ee cunno yarada ku dhacayso qaramada midoobay waxay ku sheegtay inay gaari karaan 4.4 milyan oo qof labada bilood ee soo socota.
warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in hadda dadka cunayarada Soomaaliya ku haysato ay ka badan yihiin 3,600,000 oo qof, taas oo sii kordhi karta inta u dhaxaysa bisha Oktoobar ilaa laga gaaro bisha December ee sanadkan, sida UNOJ ay sheegayso, kuwaas oo gaari kara 4,400,000 oo qof oo Soomaali ah. Meelo ay ka mid yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayay qaramada midoobay saadaalisay in xaalad macluula ay ka dilaaci karto. Laga bilaabo bishan Oktoobar ilaa laga gaaro December, oo isbeddelka xilliyada roobaadka ee Soomaaliya isbeddelayaan, waxaa Soomaalida halista cunayarada ugu jirta ay gaari karaan ilaa 4,000,000 oo qof in ka badan, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday xafiiska isku dubaridka arrimaha bini'aadamnimada ee qaramada midoobay. Waxa uu sidoo kale xafiiskan ka digayaa cudurro ka dilaaca meelo ka mid ah meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Macluusha laga digayo in Soomaaliya ka dilaacdo caruurta ay saameyn karto qaramada midoobay waxa ay saadaalinaysaa inay gaari karaan ilaa 1.6 million oo caruur ah guud ahaan Soomaaliya, kuwaas oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano, waxaana xaaladan Soomaaliya ay ku jiri kartaa sida qaramada midoobay ku doodayso ilaa laga gaaro bisha Juulaay sanadka dambe 2025. Marka loo barbardhigo sanadkii la soo dhaafay xilliyadan oo kale, waxa ay qaramada midoobay sheegaysaa in dadka ay saameynayso xaaladda macluusha ama cunayarada guud ahaan Soomaaliya ay kor u kacayso 121%. Dowladda waddanka Uganda ayaa war ka soo saartay sababta Masar ay u doonayso inay ugu biirto hawlgalka cusub ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya. Deeq bixiyaasha iyo wadamada ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay ku lug lahaanshiyaha dowladda Masar ee howlgalka taageerada iyo xasilinta midowga Afrika ee Soomaaliya ee soo socda, iyo culayska dhaqaale ee taagan ee howlgalkan ku gidaaman oo bedeli doona howlgalka kumilgaarka ee midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS sanadka 2025. Waxay wajahayaan hubanti la'aan iyadoo ay dowladda Masar ay raadinayso door weyn ay howlgalkaasi ay ka qaadato. Dowladda Uganda oo dal muhiim ah oo gacan ka geysta dadaalada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa su'aal waxa ay gelisay ku lug lahaanshiyaha lama filaanka ay dowladda Masar ay ku doonayso in howlgalka cusub ay ka soo muuqdaan ciidamadeedii. Wadamada ay ciidamada ay ka joogaan waxa ay isweydiinayaan maxay dowladda Masar xilligan ay u rabtaa in howlgalkan ay ugu soo biirto, halkay bay waayadan oo dhan ay joogeen amaba ay u soo cusan waayeen ba waqti hore, ayuu yiri wasiir dowladaha arrimaha caalamiga ee Uganda Henry Okello. Iyadoo ay taasi ay jirto, dowladda Uganda waxa ay tilmaantay in qaab dhismeedka howlgalka uu yahay mid aan isbedelin, balse wax walba ay gadaal iska bedeli doonaan amaba ay iman doonaan. Dowladda Masar waxa ay soo jeedisay in ay ku soo biiriso howlgalka cusub ee 2025 ee Soomaaliya 5,000 oo askarteedi ah. Ku dhawaad waa kala bartirada guud ee ciidamada cusub ee loogu talagalay in ay bedelaan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya laga wado. Taasi waxaa walaac xoogana ka bujisay dowladda Ethiopia oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Ethiopia waa dal muhiim u ahaa ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika 2014. Waxay u aragtaa yaryaree saameynta sii kordhaysa ee xaaladaha amni ee dhinacyo gobolka kusoo biiritaanka dowladda Masar ay ku damacsan tahay in howlgalka cusub ee midowga Afrika ee Soomaaliya in ay qayb ka noqoto. Dhanka kale, midowga Yurub oo ah deeq bixiyaha ugu weyn ee howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey in ay adag tahay in ay kala doortaan wadamo, balse arrintaasi waa go'aan ka gaaristeedii leh Soomaaliya ay yiraahdeen. Balse waxaa midowga Yurub uu shaaca ka qaaday in xilligan uu jiro culays dhinaca iyo lacagaha oo saaran midowga Yurub, balse saaxiibada midowga Yurub ay la wadaagi doonaan culayska ciidamada midowga Afrika ee cusub ee la keenayo Soomaaliya sida loo damaanad qaadi lahaa mushaaraadkoodii. Balse midowga Yurub waxa uu tilmaamay in ay diirada saaraan wadamadaasi dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys waa maasan yahay halkaad warkaasi saaxiibyaal kala socotaana waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho. Yuhuudda ayaa sheegatay inay mar kale sargaal kale oo muhiim ah ka dishay ururka hubaysan ee Xisbullah ee waddanka Lubnaan ka aasaasan. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay toogasho ku dileen sargaalkii dhinaca sirdoonka u qaabilsanaa ururka Xisbullah ee Liraado. Xisbullah dhankeeda waxay sheeganayaan in duqeyn xoog leh ka geysteen magaalooyin ku yaala Israa'iil oo magaalada weyn ee Haifa ay ka mid tahay. Gantaalaha noocyada ridada dheer ee Liraado Fadi Kow ayay Israa'iil sheegteen inay ku qaadeen ama ku warareen magaalooyin Israa'iil ku yaala.
مدحوينها دلك تونسيا قيس سعيد ايا سوين وقول استي دورشادة مدحتين مو حدي كدع لي دلكاسي قدق دورشادة دلكان دعاو غيغا افريكا ايا اثنينتي شلي كلوا غي ان قيس سعيد او عدبحنتي احدي كهلي ان كبادن ساقاشن دبعت الضبو بغول كيبا قيس ايا دورشادة كقول استي لبا مشرح او لترتنتي كواسي او كلا زهير مقزاوي او اي مرحلو فوضا اهايين برسي اسو بديلي معارض اي عياش زامل او دورشادة كقيب غلي اساقو حران ايادانا معارض كا اي شيغين ان دورشادة سي اي تاهي مدان سيحاق او دعين او لغو شبطي مدحوين قيس ايا مدو حليد كي سي كواد اي سند كي لابكن سقالي طبان كي وحكا بديلي دستور كا بارلمان كا كلا ديلي معارض كانا حبسيقا ديلي سي او اوود دلك وسي حجستو قدانا دقيستي على وركي دورات كلا سعوتين شبكة دورركا كينا مقاردة مقدشنا ونقاين تعمانت.